كحنو بدا عصت 24 تي في كلن ساعاده قاتو مسؤولين كلمة تلي حسبيادا معارض كه ودن يو خد اي كو قاتن هلكن او هيغ غدوميه ار او كلي مغالده هرغيسا ايا waxay sheegan marka kulanka soo soidlaaday inaana aqbali doonin gudida cusub ee maanta la ansixiyay ee commissionka cusub waxana ku baaqeen shir qaran oo ay sheegeen in lagaga tashanayo ayaha dalka waxana warbaahinta si wada jir ah u hadlay khadir xuseen abdii xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka wadan iyo professor ahmed abdii muuse abiye musharrixi jagada madaxweyne ku heena xisbiga wada waxaan ugu horeen warbaahinta la hadlay xogaha khadir oo tilmaamay inaana aqbali doonin gudidani cusub kuna tilmaamay kuwa aftooba baarlamaankii سيلد laga dhigay ciidamo la dul dhigay si qasab oo jujuba lagu meel mariyay xubno aan dariiq sharci ah ku imanin Soomaalidu waxay tiraahdaa hal halaal hal haaraan nirig halaal ma dhasho komishankaasi haaraan buu ku yimi haaraan baan ku joogaa haaraan baan maxaan ku dhahday maanta lagu meel mariyay dhankiisa isaguna waxa warbaahinta u akhriyay mowqifka xisbiyadu ka istaagee gudidani cusub isla markaasina sheegay inay ku baaqayaan shir qaran professor ahmed abdi muuse abiyan musharaxa jagada madaxweyne ku xeen xisbiga wacda waxay labada xisbi mucaarad ee wacdi iyo wadani cadeynaya in commissionkii doorashooyinka qaranka ee la sugayay laga duway shuruucda dalka iyo shuruudihii uu xeerku u dhigay xulista iyo ansixinta xubnaha commissionka doorashooyinka qaranka taas oo meesha ka saartay dhexdhexaadnimadii iyo garsoorkii ay xisbiyada ugu xaqsoori lahaayeen haddaba kadib markii ay labada xisbi u cadaatay in xukuumadda kulmiye ay baal martay heshiiskii saddexda xisbi qaran ku galeen madaxtooyada ee beesha caalamkuna ku dhex joogtay islamarkaana ay cadaatay in golihii wakiilada laga dhigay saylad islamarkaana hantidii ummadda loo adeegsaday danaha xisbiga talada haya ee kulmiye markii labada xisbi mucaarad ku qanceen in madaxweynuhu uu burburiyey doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii dalkan ka hana qaaday somaliland ku soo caanamaashay islamarkaana u cadaystay nidaam kali talisnimo waxay labada xisbi qaadaceen wada shaqaynta xubnaha lagu sheegay commissionka ee lagu keenay sifada jujuubka ah kaasoo loo maray dariiq sharciga baalmarsan ugu dambeyn waxay labada xisbi ku baaqayaan shir wada tashi oo lagaga arrinsanayo xaaladda uu dalku marayo iyada oo qaranka Soomaaliland masiirkiisu uu gebi ka laalaado oo bilaahi tawfiiq. Ugu dambeyntii mas-uuliyiinta u hadlaya xisbiyada mucaaradka ayaa waxay si cad u diideen inay ka jawaabaan su'aalaha ay la boobeen warbaahinta goobta ku sugnayd. waxaanu xaalku u dhacay sida tan wakadar ismaaciil maxamed khadar ramay cabdiraxmaan gacayir wararka muqbahiya caalamiga bidcasta on 4tv hargeysa kada diyaaradaha ee air jabuuti waxay ku diyaarisay qolka vip da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee jabuuti soo dhaweyn diiran iyo sigaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso